kulan lagaga arrinsanayay sidii jaamacadda Somali National University of Buurhoodle looga dirdirgelin lahaa amaba looga furi lahaa magaalada Buurhoodle ayaa maanta ka dhacay xarunta loogu talagalay in laga furo jaamacadda magaalada Buurhoodle. Kulankani oo ahaa kulan ay ka soo qayb galeen dhammaan aqoonyahan, waxgarad, macallimiin, barafasoro, cuqaal ayaa maanta barqanimadkii ka dhacay magaalada Buurhoodle, gaar ahaan xarunta loogu talagalay in laga furo jaamacadda magaalada Buurhoodle, waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyay dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay. Kulankani lagaga arrinsanayay sidii loo dirdirgelin lahaa amaba loo furi lahaa jaamacadda magaalada Buurhoodle, Somali National University of Buurhoodle. Waxaana ugu horreyn goobtaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Darwiish Cabdirasaaq Mahad Axmed Xaaji Yuusuf, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay u leedahay jaamacaddani magaalada Buurhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gaar ahaana macallimiinta oo ay ku jirto tababarka macallimiinta 3 sano oo digriya oo si lacag la'aana lagu barayo. Halkan maanta waxaa laga hadlayaa iclaamintii ama ogeysiiskii jaamacadda Universal Somalia Universal Somali National University Buurhoodle. Waan soo dhaweynaynaa. Marka ujeeddada koowaad aad baan anagu ugu soo dhaweynaynaa, waxaan u soo dhaweynaynaa jaamacaddan ay ku jirto tababarkii macallimiintu, taas oo anagu aannahay meesha ay wax ka soo bilaabmayeen ee dugsiyadu ay kasoo bilaabmayeen. Marka sidaa la ajligeed, haddii anagu aan meesha Facebook koowaad aan buuxino, markiiba anagu waxaan bixinaynaa wixii aanu jaamacadda kasoo helnay. Marka sidaa la ajligeed, jaamacadda waanu soo dhaweynaynaa, hambalya baanu leenahay, waanu kasoo qayb gelaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka hore, caaqilnimada marka aan ka warramo, waxaan ahay matalayaa caaqilkayga iyo maqal ayaan ku matalayaa. Yaa la odhan inta caaqilkaygu meesha ka qaaday? Xasan Xaashi Haaruun ayaan matalayaa. Inta waxaan uga gudbayaa jaamacadda furitaankeeda waa laga warramay jaamacadda waxtarkeeda iyo waxaas raggii horaa dhameeyey. Laakiin jaamacadda haddii aan gobolka nahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa iyadoo waxtar badan u leh deegaanka. Jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Universal waan ku faraxsannahay, waxaanuna rajaynaa jaaliyadaha dibadduna inay ka soo qayb galaan jaamacaddaas oo isgarab taagaan. Yaanu aad iyo aad u jecelnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waa salaaman tihiin, aad baa ugu mahadsan tihiin maatihan aan ortmaateen, iyadoo aan iclaan hore aan dhisii siin oo muddo yaroo qaban aan dhisiinay. Taasi sababtu waxay ahayd hore aan ugu culaamnay jaamacadda in la furay, aan u gelinay websaydada inay sajdaadii socoto. Haddana yararka dhalinyaradii waxay noqdeen computer age baa la yidhaahdaa, waxay dhahdaan aragno, daaladii lagama arag. Islaamaha waxay yidhaahdaan oo BBC-du ma sheegin. Marka maanta waxaan ku bashaaraynaynaa dhammaan wixii waxbarasho jecel, gaar ahaan dhalintii halkan laga qaaday ugu dambeysay 300 ahayd ee khaatuun imtixaan ka qaaday ee meel aan tegin 15 baa maraatirka ka tegay, waxaan ugu bashaaraynaynaa inaan u furay qaybihii injineerinka, qaybihii midisanka, qaybihii maamulka iyo xisaabaadka iyo kombyuutarka iyo qaybta macallinimada. Oo macallinimada anigu macallin baan ahay, macallinka lagama garoodo. Macallinku waxa weeyaan kaada macallimu an yakuuna rasuulan, macallinku waxa weeyaan rasuul, wuxuu wada misanjar weeyaan, wuxuu fidiyaa cilmigu fidiyaa. Cilmigana nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi aqlub alcilm walow kaana fisiin. Marka meel fog ha ahaatee waana doontaa. Marka waxa weeyaan kulliyadda macallimiinta waxaan u furay, oo kulliyaddaasoo magaceeda la yidhaahdo waxaan ugu baaqayaa macallimiintii hore, kulliyadda Faarax Xuseen Gadle College of Education baa la yidhahdaa.
وحنا دوانا نوح الله على وحي معلمين هاي كسروا بحي لفرش وصو براي صوتا براي أبدادي ساعي فارح حسين قال لي الله يرحمه وحنا نكو شرفني إن الله به معلمين تنرى أهلويا كورش كان يستقام المقع الدهري كورش كان هو فري بالو قد قريا نكستو الصومالي قد قريا وطبرنا باب عليهم سيادرتين أجس لفوري dadkii hore la fuulay ka soo baxay iyo kuwa wax bareen kuwa la fuulay ka soo baxay baan u leenahay taakula oo u tabarruca oo bixiya mushaharka macallimiinta si loo helo tacliin tayaysan taas waa taa waxaan kale u mushaharaynayaa macallimadu ma noqonayso tii hore 200% ugu sarreeya ee ardada gasha inay noqonayaan assistant oo aan postgraduate kiro fureyn haddii la hadal ka dhigo سيادتي تاسوا أساسكي وحبار الشدة ويا تكلة وعنو بلغ هذا إن شاء الله بسم الله الكريم إنك تركي قبته إنجنيرك صوبرنا يا إنك بلش قبته ملسك صوبرنا يا كندي قبته صوبرنا يا كوا أجاه أفريقيا كتيرة إن أي بس حتى بقولت أي مادة أي هل كنا شو صوبرتها إن شاء الله بإذن الله الكريم. كان عدن منهج كيدو وحوية أمريستانكا وبريتش ويا ولندن يونيفرستي. إنجنيرك وحوية سليق وحوى كيرني هوري أو أخ كوسايسن مريكان أو ام اي تي ردة كرانسن ماساتشوستس انستيتيوت اوف تكنولوجي. سيادتي وحا مانتا تعليمتو اي هوسو دعدي أردينو ما قال سنة أرديجا قال يتم عنده مركا واحد لو بحية هاي أنك واجب كنا صار وعلي صار تقرا واقف رئيس أنك من بعد صار نبدا من هاي تم عدد يوم معلمين إن المعلمين تتهيأ لهاي كانوا لا إجمالي لا دكتور هذي إن أنو قال سينو هالكم تم عدكم قال لها يو سووا عن وحنا كلمين marka waa very intensive waxa looga baahanyahay ardayga inuu hadhow habeen iyo maalin walba shaqeeyo waxaan leeyahay ardada ku boorinaya 12 sajiladii ka hadhay qolada ay degaysanaysa ama laascaan ka joogeen ama xirgaabaha joogeen ama buuhooda joogeen ama qisaa joogeen ama hargeysa boorna ha joogeen ummadda soomaalida oo furan tahay welcome baan u leenahay soo gaar baan u leenahay waa determinaysa هذي عاد الدامين تم عدم دلنا كتعليمها صدق بلو سمستر قارة قرطة عكشان معلم تكبر الله قادنا إن أرسل بهري يودان كوا كلا استنى كقشري هذا اللي تقول ديجين تعال كم هاي عارف بسقولنا ما جو حد لا لا هاي هم نوجاننا للي يروي كارايا بوهود ومتروبوليتنا هذا كوا جدين تولو بقول في الله بيلا هاي dawo iyo toban hotel bay leedahay waa meel Soomaalida qaadi kartaa waa deegaan balaadhan weeyaan marka waxaan ee nabadgelyadana taa waxaan u dooranay oo Soorsanaag ayn Khatumo State waa meesha kaliya oo facilities ka aan leh oo leh meesha arday wax loogu dhigi lahaa meesha saaxan lahayn nabadgelyada inta kala furan bay noqotay argaabo waa furan xuduud waa furan تلاح وانا فوق تلاح وانا فرد لاس عمد وانا حيستا بو عمنا فرد بين نقطة سيا درت هي انكو ان من دم دليل اي ادوك اي تاي اي انك وحن لنا هاي ويلكم ويسو كامل ارقاوي اي حالكم قرقا دويا حالكم اي حال ويسو كامل هل اي اسماي ويسو كامل وح مع المين تكدق ايسا سوالي غير والبوالين سيا درت هي وجامعة ومدى الصومالية وأنا نسيبو هرنجا إن إنه سوء أساس مدى الصومالية هرنجا هرنا وحن لبي الله باتك أسنو لبي الله باتك أسنو وحا إنه كمشغول سنين إن إنه على كي يعيدي يلتي يستلك حلالي سيادتي بإنه دبو قد عن التعليم لأن ما قبسوا بايني وحن الصومالية لنا دمان ومدى الصومالية لنا ولا ريال dibo dhac laba iyo labaatan aba ayaa gaar ahaan loo sameeyay dad xitaa baan ku qabnay gargaarkii baan ku qabnay
تعلمت بانو كقدم عفوات بانو كقدم كام عدا ودلوه ده اسمه نرادسا أو يورتي وكام عدا ومدى الصوماليات ما همد سكتيري انو خير ليه هاي اما قبل ليه اما قويس ليه هاي وحا اركي توتان مكان مفرو ان شاء الله بالله الكريم مدبكي صوماليات ودبانو كموغدا وقوم بحل كان وقوم ويان وحا لدوران ايا قف يو شخصي يو قويس يو قول من دل دوران ما وعبوسو كبه كبين ايا دباز كنا كسو غير كلاك ولو ما بديتا مدحرة وقاشة وما حدسنتهين وحلينا هاي ان شاء الله بإذن الله الكريم حفلات ده عدو طبعا عشو كبعد إلا لو كبعد بركة عدو سوفا نسطو معلمين تقالو كانو آنو جو تسوى معلمين تي أرددي أركا سنة حفلات ده لقانا هنا سي آن بورك قولة تيدو أرددي فارس قروبكي يو معلمين تي وعي بورك آن الله سيادة تهد ما أنتوا إعلانكي كسو قد قرانو لانا هاي إذن هو ما حدسنتهين إن dadkii community u dhayay waa dhakay ka baxday markay ka baxday waa bakale qareen ka wuxuu soo koobnaa arin baan ilaabay oo sheekha sheekh maxamuud waa special takhasus ka shariicada waa la furaya oo kuleedo badan baa la furaya laakiin sa waxa lagu bilaabaya qofka uu soo sheegay islaamka iyo qiyamka iyo illa baro baa horta aasaasi ah oo inaan kan galaya waa inuu qaataa maadadii islaamka qaataa oo qof caqiide islaam leh uu noqdaa haddii kale qofka aqbalaysaa ta wuxuu noqonayaa baxr aan caqiide lahayn ayuu noqonayaa aakhirada waa la xisaabinayaa waxaa la odhanaya wariyaha baxrka soo tababaray adaa soo tababaray maxaad u toosi weyday baa lagu odhanayaa wuxuu geysto markaas annagoo if iyo aakhirada dadaalayna oo og inaan la xisaabtamayo baanu leenahay sheekh maxamuudow arday toosan oo kuman oo waajibaadka saaran oo in haddii aan cid dowladda xisaabtamaa jirtin in ilaahay arkay oo la xisaabtamayo ayaan doonaynaa inaan soo saarno insha allah bilaahi kariim waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Okay.